هاي هاي نحطها عليكم السلام رمانتين بس أقولوا هذا نشر قريب برامجك أصحابت قيمة هي غاياها بالي ملك استاد دريدة تعالي لك كسو قنتين انت أفكا صومالي وكو هذا شر رمانتين بوضي السلام يا قارهان انت سماها تشعل وقوها الرئيو رمانتين بقى قران كي جمهورية صومالي لان دولد يا شعبا ملك استاد كل سوغنتين دنيا تعالي ده آدي آد بان السلام يا سؤال وادا ما دلائي هاي ما انت ايو اي دوتو كساب سنت هاي قولادا فدرالك السومالي اي هادا لك فدي لائي هاي اي واحد وادان اي سوشيال ميريا هاي ما انت كوادان اي قادي اي اي هير ايب سدان حاد با كاي اركان اي او هادلا يا اما سي دفاع يا غران نبادا جمهورية السومالي لان هاد ديل لأي يرهدو ومد لما تابتانا اي نفتو كبحيسو تاسو او آني كاهن چعيل اي واحد بدن با ايان دونيا ما انت اينا سو عن اوغدل استاغو رمانتي بس اولو هذا انو شر قريب رامشكا سو اولو هذا باني دلاي هاي اصحابتا رمانتي برامشكا هالا شر قريب افكادي كلا داسم ويدي دمبو كلا داسم ويو كلا داسم اسا افكاد نستر كنا دون أن أنا لبوده إنه أو نمان إيمان كبرتي ودون يا إن أنا كاهن أي كذكتي سومالي ورسومالي بس كيرنا وما سوماليات ييجا لفتر كودا كلا شكي سن أو قبل بي وكلا شكي سين هذا وحي ترتن وقشران ودون يا إن أي لعكو بحيان تتك براها بلشي ده مثل سوشيال ميديا وبهاد لا قرن ماذا جمهورية سومالي لان يو إن بدر أي تقال كوادان أي دون يا سودو هذا نشر قريب برامج كدمانتين ما ها هذا وقرن ماذا وحلي يبسن كرو قرن ماذا قد يدو ما ها وحوي وح كستوى قلبي تد أن قلبي جود بصاف يا هين أو يسكو كل صورين أو حد نش يا جري عليكم السلام بقرك إن أي دنيا ما أنت هنا يراه ده قد يد من حكا قرانا أما قرني بان أو حد لنا أما وحنا نحيد تد صومالي تعل والله بان ولي جود نصومالي تعل كهين أبو العمر جود الدنيا ده أي وجود رينهين مركا إلا يهين صومالي أي أنا تعل هاي تاسي واحد كتوسين إسا إن هنا مرنا بقى هين تد أن ولي جود يا لهود سومال مدو صحاين سومال مدو كتابا هين بين يبر بغاند يو وحان لغران بيكو شاقاي سانا يام تدكا مانتا ان دولو دا فدرالكا شاگانا سا اي تاكتا درن اي اسكي ساري كرو ويدي او اچنة او غميسان يو اچنة او غميستو او هايستو مانتا تاسي واحا كو عدين سا ان اي نسيب دار هايستو تبركو واريسا السلام عليكم السلام عليكم ابواني وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أبواني أد يا دين خو سلام يا بندو هاي أبواني أشكاكو عن بندو هاي أبواني ودو هاي موضوع aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mowduuca aynu keentay maantana waana ka xumahay qoloyinka maamulka Muqdisho wada fikirka qaldan iyo qoloyinka social media-ha umada sheegay Ibrahim ku sheegay beenta horta aad ayaan ku xumahay qoloyinka waan gartay maxaad u aragtaa maanta siday u yihiin maanta ay maraanay doonayaan inay lacagta ku bixiyaan social media nimankan uga hadla ama sida dawladda u formaajay u hoggaaminayo ay ku fashilantay dawladnimadeedii inay dadkii daacad u noqdaan oo isu keenaan
oo beenta iyo barobagaandada habeen iyo dharaar ugu jira social mediaha dadkana isku tusaya ee tuugta is soo urursatay sidee baad u aragtaa maxay ka sheegayaan ee garan waayay jaarnimadii walaaltinimadii waxay labada dowladood soo ahaayeen sidii loo wada noolaan lahaa ee aan soomaalinimadan ay sheeganayaan aanay dhabba ka ahayn been iyo malaawal ay ka tahay miyaanay arka aanay la fici aanay u wanaagsaneyn iyaga oo iska cadaysta oo mabdaooda runta ka sheega wallaahi baan weligoodna soomaali jacayl ka ahayn abutulcimrigoodna tii lixdankii ay wadeen oo horena ugu baabiiyeen soomaali bay maantana wadaan taaymaantana lacagta ay ku bixinayaan madaxdooda waa taas oo ay doonayaan inay kala dagaalamaan baraha bulshada waxtarka horumarka waxqabadka oo ay isku diraan kala qaybqaybiyaan reer somalilan gudahooda ay maanta madaxa isu geliyaan balse taas aan doonayo inaan uga digo shacabka qaranka jamhuuriyadda somalilan meel kasta oo ay ku sugan yihiin in iyaga cadow lagu yahay oo laga xun yahay horumarkooda iyo waxtarkooda ay ka xun yihiin iyo in iyagu maanta wax dhistaan sidee baad u aragtaa maxaad soo ku darsanaysaa maanta aad iyo aad ayaa umahadsan tahay waxaan leeyahay qolooyinka nabar iyo naxdin horta waa cadowga koowaad ee jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan waxaan leeyahay soomaalinimada ay iminka social mediaha ka baafinayaan qalbiga kama jirto waa been iyo burugadin ay wadaan social mediakoox yaroo iibsadeen kusoo daayeen social mediaha waxaan leeyahay dad ka tirsan ama dhalinyaro ka tirsan jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan oo maxaa ahaato waxaa jira oo ka mid yahay injineer amiir oo beryahan lagu qalday soomaalinimada adiga halkaa ku haysta horta muddo kooban baan ka maqnaa xaggii laafkii oo social mediahii markii lagu yihi ninkii amiir bay iibsadeen oo la kaxaystay baa la yaabay wallaahi wax iga dhaadhici waayey oo aan maskaxdeedii geli kari weyday laakiin meel ma tegayo isagaa dam soo waaya arkii oo kasoo noqon ballan baana igu ah inta aanu ahay inaan karbaash ka karbaasho social mediaha iyo inta ay wadaan iyo inaan qurub xaaraan waslad xaaraan ka soo qaaday gebigoodiba hadday suugaan gabayo tahay hadday heesa tahay intaba taariikh ma garanayaan reer ma jibdho dhammaantoodba haddaad isu keento iyo qadaad weyn wallaahi baanay taariikh ahayn soomaalinimo ka xaasidsanana ma jirto maanta waxay ku odhanayaan soomaali baan jecelahay anigaa soomaali weyn aan isu keenno annagaa calan soomaaliyeed waxay somalilan samaysato ayay samaystaan waxay somalilan ku dhaqaaqdo ayay ku dhaqaaqaan bal iminka u eeg calankan ay leeyihiin ma laha halkay kaga keeneen abwaan fanaaniin ma lahayn abwaaniin ma lahayn hooyadii fanka soomaaliyeed ba hargeysay ahayd wixii maanta taariikh hore isaga oo ay talyaanigu ku gumaysto oo lagu raro gebigoodaba dooxa webiyada lagaga tallaabo ayay dadkii ka tegay reer somalilan ay dad ka dhigeen oo huga sida loo xidho aan aqoon oo la gumaysto oo la garaaco ayay maanta leeyihiin soomaali ayaanu nahay soomaali weyn wain soomaali weyn ma kala maaranto haddaba halka ay leeyihiin soomaali weyn ma kala maaranto anaa waxaan doonaya inaan dadka u yarmacneeyo maanta waxa weeye kama aha kalgacayl akbarul cadowtinimada ugu weyn ee ugu daran weeyaan kama aha kalgacayle waxay arkeen maanta inaanay waxba tareensan karin ama aanay waxba qabsan karin haddii reer somalilan oo bay arkeen aan ictiraaf u baahnayn ilaahay mooyaane aan ictiraaf ba u baahnayn oo isku filnaansho gaadhay qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo horumar gaadhay ba arkeen naftuba way ka baxdeen maxay markaa ku samaynayaan inay kala kaxeeyaan oo kala qoqoobaan oo qabyaalad kala dhex dhigaan oo wax u jeegaan oo kala qaybiyaan oo beliya jinitaan u kala bixiyaan oo dadkii iyaga ay dhexdooda isku keenaan oo lacag ku fangareeyaan maadaama ilaa habar walba usoo kaadin tegaysaado soomaalilan la-aantood ma noolaan karayaano jacayl kama aha oo wallaahiya weligoodna xaasidnimo kama dhammaanaysa federaalka koonfurta ee nimankan qadaad weynta reer istabayaac markaasi rayogoodaasi ma kula wanaagsanta iyagoo soo cadaysta anigu waxaan taagana inay soo cadaystaan in maadaryaalo oo aynu mar saani dabka u saarno meeshan garowga la sheegayana dhulka lala simaba gebigeedaba oo nimankan caadi colaadda ugu weyn iminkay bilaabantay qadaad weynay wallaahi ba xaaraan bay idinka tahay iminka inoo bilaabantay soo wada dheh walaalo inaadeer horta waa sax mawduuca horta waxaan ka hadlayaa ninka la yiraahdo injineer amiir maxamed oo lagu iibsaday in yaroo gunna ah iyo laga iibiyey magaca soomaali weyn. Horta magaca soomaali weyn wuxuu qubtay markii oo ka baxay maamulkii xumaa ee afweyne marka
markaba ugu dambeysay magaca Soomaaliyeen, iminka ma jiro wax magaca Soomaaliyeen la yiraahdo, xitaa maamulka nabar iyo naxdin ka jira ama ka shaqeeya halka maxaa ayto dariiq hormarta magactooyadooda ama gurigooda bay maxaa ayto ammaankiisa sugi leeyihiin in iskaba daaya inay ka hadlaan jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaalilan. Haddii xitaa ay awoodaan mawaado awoodaan haddii awoodaan in ay biyaha ka jaraan shicibka Soomaalilan darka way ka jiri lahaayeen. Horta abwaani haddaan taa ifiyo, waxaa kuu soo haray horta waa bilaa taariikh, waa bilaa fanaan, taariikh ma hayaan, bilaa abwaan intaba maba hayaan. Kow waxa kaloo jirto xumaantoodan waxaa ta ka arkaysaa dowladda diriska nahay Jabuuti waa wixii hanti iyo maalba lahayd ku bixisay. Waad maqlaysay social mediana waad ka daawatay in ay maxaa hayto elektriya iyo reer qadaadweyn in maxaa hayto heshiis marhababinna ay la gashay dowladda elektriya, taasoo ay ku cadaawisanayso Jabuuti, dowladda walaalahanu nahay Jabuuti. Marka waad arkaysaa qolooyinkii soo korsaday bay dib u la soo korsaday imisana imikana dib u qaniinaya walaalahood. Waa gartay marka waxaan leeyahay meel waa in maqashaa gudami. Hello. Ka gooy baan umalaynayaa gudoomiyaha Cabdi Cabdiqaadir waad ku jirtaa war ma waa kugu soo noqonayaa Sultan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhow walaal waa isku wada mid kawdi waan gartay. Horta ninkan caytabahayan horta siisa baa saaba Ethiopian uwad Soomaaliland iyo kan xamar joogay kan Jabuuti joogay horta waa Soomaali kowdhe war Soomaali ma nihiin hana qasbi bariya hana qasbi ina Soomaaliyeed war horta idiga waxa ku dhigay sidoo kale hana qasbi saa mid Soomaali ma nihiin Soomaali si uu xamar sanka daga marmarinaysa adiga naftigaada bal aragaada fiiri Ethiopian wagtaa war hadal Ethiopiana war yahay war wax samee war hadal mid samaya sidana dan idin ma ahe war yah war waxa ku dhigaysin mayno dhigaysaa adigu la sarba tahay adiga aroma u taa war tahay adigu ayow biya galay la xawla soo doonaa wallahi ana blog saari bis kusub ma Soomaali Soomaali baa taa Soomaali baa kaga dhigtay waa meena khasba san wallahi qadad weeri ma nihiin Soomaali de kaalay nagu khasba Soomaali baa nabi kaga dhigtay war hadhe aqoontiin waxa noqoto maanta Soomaali baa idin kaga dhigtay ma lihidin sirka aqoon kale ma lihidin aragti kale ma lihidin in aad wax xarumar gaadhaana alla xaraanta baa idin ka tahay waligeena xaruma ma gaadhisaan in aad dowlad noqotaan oo wax kala garataan oo habeen xalay tagay in aad aqoon yeelataan u habeen xalay tagay weligiin masaasa ku jirisaan abu tulcimrigin inooshar garee barnaamijka waxaan maanta dood way farantahay maanta soo hawar wacda deelma qadaad weyn oo dhan wallahi cashar baan ii dhigayaa maanta kulligiin maanta su saabar wacda waxaan u sheegayaa maanta in aanay ahayn maanta dhayal dhayal ma aha qadiyadda qaranka jamhuuriyadda wararka Soomaali Jabuuti iyo Soomaaliland waxa maanta cuqdada hayso waxa maanta iyagii kala cararayo oo waxa maamul goboleedka u kala gaay ee Jubbaland, Puntland, Xubin Yaxeeb, Baliyo Jinijaan, Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne bal maxaad ku sheegaysaan Soomaali beenalayaal inay yihiin baan idiin sheegaya xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaanteedba inaan la aamini karin oo dad beenta gobigoodu ku shaqaysta ay yihiin oo ay been caadiya maanta ku mara ay ku shaqaysanayaan waxa idin caddaynaysa in aanay abutulcimrigoodba run aanay sheegin
in aanay weligoodna ru sheegina doonin. Taasi waxay tahay marka ay leeyihiin Soomaalida iska daaya. Markaad idinku taamidaysaan ee isu keentaan idinkiibaa kala shakisan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaydan waxbana ku yeeli karin haddii aad cid iibsato idii kalaba. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Waa ku maqlaa walaal. Walaal noocaagana social media mii soo galaa oo habaarba wuu qabtaa. Wiski ayay farxoodaa laga naxayaa. Maxaa tiri? ah ee ka difaacda baraha bulshada ama social media soo gasho in ay siin laba laabaan markasta iyo mar walbana aan cidina ku taageerin cidina lacag ku siin cid lacagna ku qaadan internetkooda iyagu iyo lacagtooda ku isticmaala iyo qadiyadoodu waxaan soo sheegayaa federaalka Soomaaliya inay cid la gudayaan oo aanay dowlad ahayn oo aanay dad caqiibo la ahayn weligood iyo allahu dad caqiibo la noqon maayaan aqoontooduna maanta halkaasii maraysa in ay maanta halkaa taagnaadaan oo ay beentaada ku shaqaystaan taasun bay ku jirayaan abdul cimrigood dowladna inay noqdaan lagama yaabo beenun bay sheegayaan 4:20 saacadood maxaa u jaraysa cabdifataax soo qabtay sheergarey barnaamijka haddaba maaha dowladnimadu sidaa khasab laguma noqdo dowlad dowladnimadu maaha caynkaas dad baad qasbasaan maanta calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal waa ku salaamay waan kaa qaaday walaal intaad soo dhow maasha allah inaan fiican baato soomaalilan u doodo mar kasta waan ku arkaa in adeer aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa sidoo kale in adeer saad u aragtaa barkaa maanta waxyaabaha ka socda maanta social media ee aan soomaali jacayl ahayn ee ay doonayaan xaasidnimo inay ka tahay iyo inay dadka ku kala fogeeyaan oo ay dadka isku diraan oo madaxa isu geliyaan oo ka shaqeeyaan baribagaando iyo dhib iyo waxaan soconayn maalin walba oo waxaan dhammaanayn dad baaba yidhaahda maxaa inoo dana maxaa inoo dabay doona laakiin xukuumadda uu hogaaminayo farmaajo iyo dameer khayre iyo cabdiweli caligaas waxaas waa kulligood waa hal meel baan u arkaan hal dowladeed baan u arkaa oo ah dowladda federaalka Soomaaliya taasoo idii kala googodo kala shakisan ayaa doonaysa u leh soomaali baan isu keenanaa sidee bay soomaali isugu keeni karaan ama soomaali u mudan karaan maanta inaad arka cali wax soomaali oo isu imaansa ma jirto ma garata waan gartay soomaali anagu waxaan nahay soomaali ma manihin anagu soomaali lan baan la yiraahdaa ma garata waan gartay dadkan ku dhalalaya soomaalida iyo waxana anaga soomaalinimada dee waxaan ku yiri qalad bay ka faansan yihiin ma garata waan gartay maxay ahayd inta farmaajo iyo qolyihiisa iyo asxaabtiisuna way iska og yihiin inaanay soomaali isku imanayn xaasidnimo ay soomaalilan xaasidayaan unbay waxa kala rogayaan ma garata waan gartay marka inagu soomaalilan baalna la yidhaahdaa wax soomaalidan ay wareejinay anaga galayn ma jirto soomaali mama nihin ana dhaafadhe oromadaas aanaan bilaabay ku ogeyne maanta waxaad arkay maanta qaar yaroo dhalinyaro ah oo ka tirsan qowmiyadda oromada oo baraha bulshada soo galay ama social mediaha bay arkeen markii arkeen bay naftu ka baxda oo is yidhahdeen maanta cidda taageerta markii arkeen horumarka somalilan ka socda iyo sida kalsoonida ka socota iyo waxtarka iyo inaanay dowlad noqon karin weligood haddii 100 sannadood oo dambe ay joogaan weligood dowlad ma noqonayaan federaalka soomaaliya
انكار باسكا هايس انت وحاسد هو حاسد نمدي كتيني بلاهي حاسد نمدا قفك دو حاسد حاسد زي نمدا ما ورطا بلحدي قفك دو حاسد ياه ورمر مقارو ورمر مقارو وان لان هاي وحنوي هورتا دا دوني سنوناك حاسد نمدا اسكد دايا ناك تيري دا يمكا سوك الشين وحن كولا ادا واد ادا بدران تايدي بالي الكا دا دارين انك نبت قلي ادا الكا دارين وصخد يا دا بلا شرف باتاين ايا دا انا غا بالا كارف اينا نيو ويا سو كولا ما هدلي انا غا كولا هدلي انا وصخد يا حمي تاتك انت ماشي وصو كشو ادنا افلقا دينيسا نا بلا عمل باتي عقا ميرو سيحان لاح لا لا ما ترسدين هذا واحد تاسو كلا والو جرا وانو على صوت درا مارك يا انا غا وجوغنا دفاعنا هداي مردم بسوق شو لا هنا وان قرنا يا هنا 10 كيد هلكا كسو دين هذا ما مركا انا وجوجنا وجوجين مركا يسا او هذا شبا كو جو نو عسو كلا ان سومالي لانا وي سوونسا ولي جيت بي سوونسا ان Somali nimo iyo midnimo iyo waxaasina ma jirto mar dagaal la hada gobol mar labaad daganaana istagay anagu wax midnimo aanu ka shaqeynayno midnimo shaqo kuma lihiin hita hadu madaxdu tagtana anagu tagayn oo dawo hadii loo doono konfur lagu noqon maayo hore loo soconaya ictiraaf kan sheegayaan ba anagu ilaahay baan ictiraafay maanta halkii xaasibadu ka gaadhay maanta waxa noqotay intiraafka horta ilaahay ba haya marka hore dawladdu waxa lagu sameeystaa maxaan wax ku qabsanaa maxaan wax ku gaadhnaa sidee baan wax ku horumar karnaa laakiin maanta ta ay marayaan iyagu waa tu siirooya waa tu aqlu xumada maanta haysta waligoodna aanay ka ilbaxayn oo aanay ka dhamaanayn hadda waxaan u sheegayaa ummada shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in aan aamin aanay lahayn qolada qadaad weynta iyo federaalka Soomaaliya cadawtinimada ugu weynna imika ay noo bilaabmayso weligood yaalahoodna Soomaalida doonu mana Soomaalida ma nihiin miyaadna khasbaysan maanta ama dad iibsada Soomaali ma nihiin ma nihiin ma nihiin Soomaali ha Soomaali naga dhig ma nihiin mana rabno ma rabno inaadeer waayo suuq iyo ma Soomaali bay nahay nin meeshood inaad Soomaali lagu garacay eegna iyagoo kale tagay maanta iyagoo intaas oo dawladood iyagoo intaas oo maamul goboleeda ayay doonayaan inay wax ka sheegaan maanta harumarka Soomaaliland ay arkeen taasina kalgacayl kama aha calan Soomaaliyeedna kama aha waligoodna Soomaali waa beenaalayaal hal reer baa ku adeegsaday gabigoodiba oo doonaya keligoodba inuu koonfurta ku shaqeysto oo doonaya inuu remote ku gabigooda ku maamulo xitaa reer baa waxay dhahdaan inta kala dhan anaga ka aqli badina oo siyaasad baan ku dilaa hadaba way idinku soo jeesan inta kalena way idinku kici oo waxa bari baa la arki doonaa iyadoo wadanka wadab ka qiiqay TC aad barmid ka daran baa ka dhici doontaan maleeniya xaasidnimada imika federaalka Soomaaliya ay wadaan hadaba Soomaalnimadood halka ay ku ekaadaan ama soo bareeraan si wacan hoos soo bareeraan oo mar saani halu sulaayo ha Soomaalnimada intay ku sii joogaan isla yar hadlayaan iyaga nafis u hayn dadkani inta yar ay ku sii hadlayaan waaba inta Soomaaliland ay ku taagan yihiin ma garad ilaa gartay haddii ay iyagu isku soo baxsadaan walaal inaan habeen la wada joogin habeen code iyagayba ka dhex taagan tahay markaa isku mashquulin oran lahaa in horumarka Soomaaliland oo laga hadlo in waxa weeyaan way in madaxweynahaana waxaan soo jeedinayaa inuu maartay madax kor u qaado oo maartay uu cadawga dibadda inaga eego oo maartay uu maartay Soomaaliland yaani halkii ay joogtay dib uga noqono hore u socoto aadad ma sateenader waxa ku tisaan doonaa in erwaan kuwa dambe soo qabana walaal salaam yaadna halka ka wad inaan fiican ba tahay hayna aadad ma sate ay أسود بعد نشر قريب برامشك
يا كلو كو عيدان هدوا waxay maanta ku waashan Soomaali ba iska waashan Soomaalina been ayay ka sheegayaan maanta Cabdiraxmaan horta wax baan ku weydiinayaa ila hadal horta ila hadal wax baan ku weydiinayaa xanaaqle ila hadal fool xumo ku dishay saasad oo eegtaa Soomaali wax ka sheegay Soomaali waa sabab wax ku doonaysa qorafta ma raadin wala hadal horta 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 Soomaali caadi kali horta raadin wala hadal dadku waxa ku wariyay gabdha la faacta horta gabdha la war mihi dibe u dhufata laakiin waxa ku sheegaya adiga inaad Soomaali leedahay nacam dhan baad tiri waxa xamsanayay dad wada xamsanayay wari horta xamarna waa ka dhistay oromo ta oromo billahi billahi shaqadaas oo dhigay wariyay adiga sidee waqti aad isfiirsata isfiiris waranaga hana ka fiiray wariyaha ina Soomaali leedahay Soomaalina waa waxa ka cabaadinaya war waan ognahay waxa ka cabaadinaya Soomaaliyeel iyo xisbi jowl ka dhigay waa walaaladay laakiin adiga oo kala oromaa ku jiro jiray ganaare aad noo la hadal sida ragga noo la hadal naagiyo sida ragga u hadal Soomaaliland ma nacsi kartid Soomaaliland ma nacsi kartid waa wadankayga naag oo qornaa oromaa taa ayaa ku yaqaan horta adiga adiga ayaa ku yaqaan waa hawl hawl la taqaana si qof caadi noo la hadal adiga ayaa ku yaqaan anigu Soomaali hadaan okay okay adigaana waxa aan ku soo noqonayaa waxaan qadada weyn tacaqibo ma laha Soomaaliland lagama yaabin caayo waa walaaladay waa walaaladay beenale ee hebad beenu sheegto oo wallahi ya inaan run ka ahayn beenale tahay nin raga horta idiga sidaa nin raga ilaa dhigay ay tamin Soomaaliland ma baa ku jiraa nin weyn baa sida qof aadin oo laakiin adiga xanuun yahay xanuun ku dhala okay adag ku diinay warsayna waxaan waxba la weydiin waxaan ku tiraa doonta adiga oromaa Soomaaliland ima nacsi kartid Soomaaliland oromaa taa waxaan waxa la hadal kelmad baa ku weydiinaya naag yahow inaad naag weydiin baa idin sheegaya waxaan naagaha idin dhaama waxaan xanuun waxaan soo galeysa war waxna la hadal xanuun iyo xanuun ku dhalay qof sida qof caadi ah la hadal bal waxaan weyn inta leega imka quustaa walaaladay qof caadi ah noolaha noocado kale noocado kale wallahi ma xaqay wallahi wallahi cadiim Soomaali haram iyo haram gudaha waa wada cireeshtay qadaad weyntu wallahi caqiba ma laha ila fardeenta maxal ma raasay arinta qab waxaad fadhiisay maana fadhiisay maana fadhiisay haddii wadana hagaas fursad u hagaas tag السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته هذاك هنا دير واخا وين كان عسكو كلا ولا لا توراو مين اروح ويا قفكو وحول وحبوك ويدينها اني دودان بي دونيان هدان وي حنوسن يعني ما كان وخا ما انت هي وان لا يابي نف با كا قيلسينس ور والله بان حريسي كن هي بالله وان يدي كرباشه يا الما قاد وينو دن سي سو دبا غلا اروح ما يدن هذا Somali ordan ma aragtay? Yeah. Somali ordan. Eh. Kuwan konfurta jooga. Eh. Ayaga konfurtooda ma isku darsadaan oo Soomaalidooda iska noqdaan oo qarax iska daayaan oo iyaga dad noqdaan. Walaal waa caynka maanta ee mid kale su'aal baan is lahaa weydii. Ina waayag waqf waqf xanuunsan waxa is lahaa su'aal weydiish su'aashu waxay tahay maanta intaas oo maamul goboleed ba ka jirta federaalka Soomaaliya. iyo xamar iyo muqdisho ka socota intaas oo meelood bay kala taagan yihiin intaas oo maamul goboleed bay kala go'een isuma keenayaan oo iyagu ma doonayaan inay dawladdu qodan oo kala soo ridaa ku dhacday dad tirsan oo faro ku tirsa ayaa saafarto ayaa ugu walaaqaya oo gabigoodaba ku shaqeysanaya oo caqiba kale aanay lahayn markaasi leeyihiin Soomaali baan u jecelahay waa walaaladii Soomaaliland waa qarar waa akbaru lahaasiinta ugu waaweyn ee beenalayaasha idagaysaniga iyaga walaalayn hawiyahaasi ba iska haystaan maxay Soomaaliland iyo Oromo iyo Soomaali galbeed maxay ka rabaan hawiyahaasi ereyaan sida doonan ka yeelan marka hawiyahi haduu noqon waayo dad iska celiya
dadkii kale maxay ka rabaan hawiye ayaad habash marra tigraayo u soo kaxaystaan mar ilmahooga la laaya mar dumarkooga eelayday maaragtay kuwii amazon ku caruura ka dhaldhalaan marka qudhanka oo ay hawiyaha ku wadaan ay rabaan inay somaliland iyo somali galbeed u keenaan somaliland somali galbeed waa deris waa walaalo waa wada shaqaystaan iyaga halkooga ha ku eegaadaan xayawaanka hawiyuhu hadduu naf leeyuhu iska qaban lahaa akhlaaq bay lahaan lahaayeen soomaali oo dhanna mid bay noqon lahayd qof walba qofka kaluu ixtiraami lahaa dhibta meesha taalhawiyaa jilicsan hawiya naf mala kan kale oo madaxweyne ku xigeenka qayre isaga damaan isagu damaan khayr caqiibo male waa tuug caadiya kaasi caqiibo kuwaasibalahaahawiya ku kacaya maanta hawiya hawiya ha ku kaco maanta hawiya yidhaahdaan maskaxdaanu ka dinin xalata bay lahaayeen hablahoodoo dhan amazon baa ilma ka dhaldhashay xeebtoodii gaalaa qaadatay iyaga waad aragtay kuwan kaloo daaroodii wax isku sheegaya budlan iyo meelahaasay joogaan amazon maxay budlan u tagi weyday dadkoogaa la ilaashanayaa hawiya caqli ma hayo amazon baa halka kan kale way ku dul kontroolayaan xamar idinka soomaaliya ha ka yeelina annaga orama waa idin caawinaynaa oromo iyo way ka xanaaqayaan oromo hadday oromo ay arkaan maanta nafta ka baxaysa demey ka naxabaan ai dhulku haydla goode oromo iyo somaliland way isu kui raacayaan reer qadaadweyno maantaba gabadhaas waa oromo iminka hadlaysaa haddii qadaadweyne dmaad qarqarxaysaan iyagaba tigreega markay kaxaysanayeen ee soomaalida laynayeen mayna soomaali ahayn markaa inamadii ilaahay habeenka dhawood oromada ahaa ee leefka ku jiray siday u caayeen malaha 1,000,000 baa daawanaya iyaga ah siday u xaadiraan mid annaga laga goosto iminka doqon ahaa iminka ay sasabteenna kaana way ku uruureen waxaad moodaa inuu dahab alleen iyo qofkaasu baa bilaadhiiga qofka kuwaa moodaya muslim akbarulxaasidiin adduunyada inta adduunyadu taagan tahay baanan dad aanan idin ka naxayn haddii aad maranaysaan wax yar baa loo tuurtuuray iyaga wax yar baa loo tuurtuuray lacag yar baa la siiyey kuwaa waxba dhib ma lahee laakiin aniga waxa dhibta ku taalaa ma aragtay doqmo waayo shalay toole markuu tigreega xamar tegaya oo naagaha kufsanaya oo hablaha dhan wada daldalayay ayaa soomaali ma lahayn maanta soomaaliyaa la yahay maxaa dhacay ogaadeenaa la taabtay marka soomaaliya la noqona laakiin marka kale oo hawiyaha lagu soo duulayo oo hawiyaha la gubayo oo hawiyaha la garaacayo soomaali ma la noqonaayo makastay waa si wanaagsan waxay kaga dhigtay maanta eeg qofka kale cidda kale ee aan soomaalida kale aqoon ayay ku harowsadaan soomaali baanahay oo weliba reer hebel baanahay iyaga oo ku harowsanaya oo dadka u kala sheegaya sidoo kale maxaa cadiyun aad baa ku saayon arsadhow ayay ku yidhaahdaan maanta dadka ay been ka sheegaan iyo barbagaandho waxay isleeyihiin dadku idinma garanayaan waxay isleeyihiin xaasidnimadu halka ay ka gaadhay maanta oromo etoobiya iyo somaliland kala dila anaga de etoobiyan kaga kalsoonahay soomaalida la sheegay wallaahi etoobiyan kaga kalsoonahay waa beenaalayaal soomaalina iskuma nihiin isku quruunna ma nihiin isku lahjad ma nihiin isku af soomaali ma nihiin managa isku awtaad ba wax allaal waxaanu sunahay ma jirto hadday caqiibo leeyihiin tooday hagaajin lahayeen tooda shalay markii diyaaradda argeysa lagu garaacayay soomaali ma lahayn haa shalay bay xasuusan lahaayeen markay diyaaradaha ay ku duqaynayeen ay ku garaacayeen madaaficle ee samadii aradkaba ay ka duqaynayeen ayay soomaali markaasay soomaali noqon lahayd kuwa maanta farta maanta saa u walaaqaya xamar ee hawiyana madaxaas ugu dhufteen waa kuwii laftarkoodii waa ciddii laftarkoodii baa maantana wada waa majeerteen iyo waxay caga ku xaadhaan baa maantana wada oo daba socda ani bas hadal waan ka baxaa dad kalean janiska siini oromo waa idin garab taagan tahay waa idin taageeraynaa wax kasta waa idin siinaynaa iska celiya idinka haddii oo wanaag ay rabaan oo deris la rabo oo soomaali iyo oromo iyo gebi deris la rabo somalilan la aqoonsado waa jecel lahay annaga laakiin iyaga qaslay wadaan qaslay wadaan aboo waa ku salaamay aad baad u mahadsantahay walaal aad baad u mahadsantahay naadeer thank you
يا كله كي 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 أركان أي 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 تبي يبي كله صوت وقلا ده أبو مانت كله مره هاي هنا يدوم كلنا يبغوا هاي ستانا ورا لا تقول شو اسمه ما أصلا لا يبغى صدق فاعي تبع أنا كبر فيسبوك سرمو ترى هذا نورا هذا ناقي وناقول ده وحول حنوسنا يدي عادوا كل هذا اللي ما يندي إيش بس والله مكسوح كشيء سواي ضد مص ما له كشيء سواي ورا هل كان كاره هذا نين تاي وتشي قال تشرب وتشي قال خلاص لا سرمو تأكل شيء سواي بحمش تذكر في فوق ورا ديجا هنا يبيسيه هنا يبيسو يبيسي دي كل شيء واس وحول حنوسنا يا ما أنت سو قادو أنت هادان ليك كيرين ما أنت قادو أنت كاره يا متكره قادو هنا أبيهن يا قاد